محمد شاب علي. محمد شاب علي. علي أحمد عبد الله عريش. وزيرك وزارة ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleed Kirishabeelle ee mudane Faisal Xasan Maayir ka magaalada Baladweyne Nadar Tabax Maalin wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka Kirishabeelle mudane Shaaib isguduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa goobjoog ka ahaa doorashada gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan oo ay ku tartamayeen laba musharax oo kala ah Cali Cabdullaahi Ariish iyo sidoo kale Maxamed Sheikh Cali. Doorashada oo ku dhacaysay qaabka qarsoodiga waxaa codeynayay 84 ergo oo ka mid ah ganacsatada magaalada Baladweyne, iyadoona marti kale ay doorashada goobjoog ka ahayd. Isla wareega koowaad ee doorashada waxaa ku soo baxay mudane Maxamed Sheikh Cali oo helay 46 cod, halka musharaxii la tartamayeen uu helay 37 cod. Sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada, siday u kala heleen waxa waaye 37 waa helay Cali Ariish Axmed, 46 waa helay Maxamed Sheikh Cali. Tirada guud marka la isku darana waxay noqonaysaa 83 ruux ayaa codaysay. Markii aan sii guda galno sidii codkii loo kala helay, loo kala guuleystay, waxaa ku guuleystay 46 cod Maxamed Sheikh Cali. Sidaasi aan sax ku tahay. musharax laga adkaaday ayaa dhankiisa soo dhaweeyey natiijada doorashada. Rugta ganacsiga gaar ahaan guddiga hawsha soo qaadiyay waxaa kaloo amal shalcay, waxaana leeyahay walaalaha ka tirsan inay la shaqeeyaan, haddaysan la shaqeeyin meeshii la tagnaa baa la tagnaanayaa, khilaafkana iska ilaalisaan. Gudoomiyaha la doortay rugta ganacsiga gobolka Hiiraan mudane Maxamed Sheikh Cali ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu ganacsatadu isku wadi doono sida dulqaad kale oo xilli kulul lagu jiro oo aad ugu dulqaadateen doorashadan inay natiijo ku soo dhamaato. Aniga walaalkay Ariish waan u mahadcelinayaa. Macnaheeda ma aha Ariish waa iga aqoon badan yahay, waa iga waaya aragsan yahay, daahan waa iga weyn yahay. Macnaheeda ma aha inaan ka guuleystay, laakiin Ilaahay baa qadaray inay sidan u dhacdo. Ilaahay baa qadaray, qadarta Allay ku dhacday. Asagana waa mahadsan yahay. Anna waxaan ballan qaadayaa in aan ma aragtaa si hufan u wada shaqayn doono dhammaan xubnaha rugta ganacsiga. Maayirka magaalada Baladweyne Nadar Tabax Maalin waxay dhankeeda hambalyeysay ganacsatada doortay gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga. Doorashada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo aan isleeyahay waxay ka timid meel fog, aana ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa kamaayan ahaan rugta ganacsiga iyo xafiiska maayirkan. Insha allah waxaa lagu hay wada shaqeyna oo ama ka dhexayn jiray ama la dardargelinaya diyaar aanu nahay, aana ugu faraxsanahay. Gabagabadii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleed Kirishabeelle mudane Faisal Xasan ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay aqoonsan yihiin doorashada halkan ka dhacday, goobjoogna ay ka ahaayeen, isla markaana gudoomiyaha cusub ay la shaqeyn doonaan. Iyo sida quruxda badan ay u soo jihayseen doorashadan, waxaa halkan horta uu soo istaagay kow waxa waaye dhowr mare laisweydiiyey u maleynaya magaalada Baladweyne waxaa ka dhacay doorasho rugta ganacsiga gudoomiyaha rugta ganacsiga. Halkan waxaa rabaa inaan ka caddeeyo maanta doorasho xur iyo xalaal ah maanta dhacday oo ku soo baxay gudoomiye Cali Ariish. Marka taas araba iyo Maxamed Sheikh Cali iyo musharax iyo adeer Cali Ariish. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka halkan taas araba inaan ka caddeeyo saaqlo socotaan gobolka Hiiraan waxaa ka jira howl adag maalmahan, abaar waa iska jirtaa, dagaalo waa iska jiraan. Marka rugta ganacsiga waxaa ka codsanayaa inay qayb ka qaataan howlaha ka socda gobolka, ku taageeraan, waxay ku taageeri karaan. Soddonkiisan lasoo dhaafay rugta ganacsiga howlo badan ay meeshaan qabatay gobolka, haddee tahay abaaro, haddee tahay fatahaado, haddee tahay jid la dhisaa mise la dayactirayo,
marka waxaan rabaa inaan aniga mahadceliyo shaqadaas culus ay hayseen gudoomiye waxaan ku leeyahay soo dhawow wasaaradda si dhow lay kula shaqayn doontaa biinillaahi kariim dhowaanna waxaan halkan ka furi doonaa xafiiska wasaaradda leedahay oo si dhow la shaqayn doono gudoomiyaha cusub iyo gruubkiisa cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabeelle beledweyn ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed